وزيرك وزارد هرمالينت بيها السومالي لان علي حسن محمد المريحان ايام مانتا سوق قريب مقالة عينب حرونتا قبل كسرار وحنا وزيرك وزير رسمي ورده واحد قاعد اسمها عافيسك وزارد هرمالينت بيوكو يرون تونتا قبل كسرار وحنا وقريب بالك سيكا هالله يسدوها وزارد هرمالينت بيها قبل كسرار عبد الله محمد وميها قبل كسرار محمد اسماعيل حاتي احمد ما يركي حقين كدق مدع عينب عبد الحافظ ابراهيم اللي باح صلاح وحنا دمانتا بسورده ويون اسمان عصوبة ورده واحد قاعد وزير هرمالينت بيها السومالي لان الحمد لله ilaahay baa mahadle ugu horeyn marka labaad waxaan halkan ugu mahadnaqayna wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha oo runtii ah wasiir aan la oran karo wasiir wax qabad waxaan xusuustaa markii sanad xilligii hore wasiirka laga dhigay muddo 20 casha isagoo jooga ayuu wuxuu dhisay xafiiska hawlaha guud ee gobolka Sarar maanta wuxuu joogaa muddo ka yar 20 casho waxaan u dhagax dhigi doonaa wasiirka xafiiska wasaaradda horumarinta biyaha runtii aad iyo aad baan maanta jawgeyga ma qiyaasi karo farxadaydu aad bay u sareysaa waxaa magaalada madaxda gobolka Sarar ee caynaban ugu soo booqday wasiir Cali Mareexaan wasiirka horumarinta khayraadka biyaha jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu maanta halkan ku dhagax dhigay xafiiskii guud ee gobolka Sarar ee wasaaradda biyaha ku yeelan doonta magaalada madaxda gobolka Sarar ee caynaba wasiir Cali Mareexaan abaalkiisa ma gudi karno doorkan doorkii ka horreeyay oo halkan yimaado waxay ahayd maalintii howlaha guud uu dhagax dhigay xafiiska naga dambeeya iminka oo isagoo aan 20 joogin dhagax dhigay maantana baaqi reer caynaba ee ahaa biyo la-aanta ahaa uu ka soo jawaabay wakaa xafiiska wakaaladda biyaha ee gobolka Sarar maanta dhagax dhigay waxaa maanta la dhagax dhigaya xafiiskii ay ku lahaan lahayd gobolka Sarar xafiiskii biyaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo biyaha waa xafiiskii ugu horreeyay maanta waxaa halkan hawl shaqo noogu yimid wasiirka horumarinta biyaha saaxiibkii Cali oo runtii noo dhagax dhigay xafiiskii uu yeelan lahaa wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sarar mudane wasiir runtii gobolkan Sarar dhammaantiiba waxa ka jirta baahi biyood baa ka jirta oo runtii biyo waa yaallaan laakiin biyaha u badan 900 waxa weeyaan waa biyo dhanaan waxa laga cabaayo kariyata waxa weeyaan waa biyaha baraagaha ah run ahaantii marka ay biyuhu yaraadaan ee ay gulaana runtii waxaa loo biyo doontaa oo noogu dhow gobolka Tog dheer baa noogu dhow oo 125 kilomitir noo jira ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta biyaha Soomaaliland Cali Xasan Maxamed Almareexaan waxaana uu sheegay wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland ay dadaal ugu jirto sidii bulshada gobolka Sarar ay u heli lahayd biyo macaan sida ay arkaysay waxaanu imika halkan dhagax dhignay xafiiskii gobolka ee wasaaradda horumarinta biyaha oo noqon doona gobolka Sarar xarunteedii wasaaradda waa warbixinta la ii keenay ammaan horeba dee u hayay gobolka Sarar isuduhii gobolka waakan la jooga waxa uu sidii dee wasaaradda loo aasaasay wax xafiis mulahayn marka wasaaraddu waa wasaarad weyn gobolkuna waa gobol weyn sidaa awdeed waxay noqotay mudnaanta in la siiyo bal marka hore in xafiis ay wasaaraddu ku leedahay gobolka loo sameeyo taasaa keentay inaan usoo degdegno waana maanta dhagax dhigno gobolka Sarar waa gobol ballaaran oo gobol muhiima waa gobol isku xidha bari iyo galbeed waxaanu ku dadaalaynaa in caynaba ay biyo hesho haddii ala ka dhigo iminkaba dee biyo waa haysataa biyaha laakiin dee qaraare aan dadku cabbi karaynin inay biyo ka duwan hesho marka daraasadna waanu wadnaa khubarana waa soo diray survey sameeya hadday caalal tahay iyo hadday dhaawan tahayba wixii suuragal ah insha allah waa xukuumaddu way idinla qabanaysaa haddii la ka dhigo haddaa tiin reer caynaba waana wax laysku ammaanayo abaa laiskaga doonaya maaha waa shaqadii naloo diray salamaan cilmi siciis salamaan kiiko telefishinka caalamiga ee sahan caynaba